السلام عليكم كلنا ونكسن هلكن وأجالك ميديا كسر دوادا وررك وقدم بعالمك جار أهان دجالك كسر جدها دلك يوكرين وندحه يا راشكا هي يوكرين أو جرب كهليس ودم بدن أو رجلبات كي أمريكانكا وررك وقدم بهالك سك إيمانا وحي شجيا إن دو قيمها وروشكا كوضع عاصمة دلك سي كييف أي سببتي إن مجالوين يتولوين بدن أو كمد أهدلك يوكرين أي ويان كورنتو يبيبا قصارة نوعية أي أكدشتي دو قيمه أقدم بي أو روشكا كجي سنة عاصمة دلك سي كييف مدبا إن ديار دها آن دوليها لهين أي لو يقان درونيسكا أي لاد هاي دولة دلك إيران مريكنكا هي إنجريسكا أو كو إيدي دولة إيران ديار دها aan duuliyaha lahayn ay siisay dawladda raashka sidoo kale raashka ay u isticmaalayaan duqeynta caasimada iyo gobolo ka mid ah dalka Ukraine wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee la soo dhaafay ee xaaladda dalka Ukraine ayaan ku eegi doonaa haduu eebe ka raali noqdo daqiiqadaha soo aadan balse markii hore waxaan ka codsanaynaa in channelka ogaalka media subscribe saarto la wadaagta asxaabtaada qaybta commentiga raayigaaga ku reebo duqeymaha ruushka ayaa waxa la leeyahay waxa ay dhaliyeen in korontadii la jaro qayb ka mid ah dalka Ukraine ciidamada raashka ayaa markala bartilmaameedsada ayaa la yiri xarumaha tamarta ee nuclearka ee dalka Ukraine iyada oo halkaas ay ka dhalatay koronto la'aan iyo biyo la'aan magaalooyin ka mid ah caasimada dalkaasi Kiev iyo tuulooyin kale ayay saameeyeen duqeymaha halkaasii ka soconaya. Dacwada ogeyaasha ayaa sheegay in laba qof lagu dilay weerar ka dhacay caasimada dalkaasi. Qiiq badan ayaa la arkayaa oo ka soo baxaya agagaarka xarun koronto oo u dhow webiga la yiraahdo Dnipro. Korontada iyo biyaha ayaa laga jaray galbeedka Kiev oo caasimada dalkaasi. Waxaana burbur xoogan uu soo gaaray laba xarun oo ku taala agagaarka webiga la yiraahdo Dnipro. Weeraradii ugu dambeeyay ee dhacay 24kii saac ee la soo dhaafay kana dhacay caasimada dalka Ukraine ee Kiev loo yaqaano waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn diyaaradahan oo aan cidna wadin oo la aaminsan yahay in laga leeyahay dalka Iran ayaa ugu yaraan 5 qof ku dilay caasimada dalka Ukraine ee Kiev halka 4 kalena ay duqeyntaasi ay ku dhinteen magaalada la yiraahdo Sumy ee waqooyiga dalkaasi ku taala waxaana duqeyntan la sheegay in ay ruushka ka geysanayaan halkaasi iyadoo korontaduna ay ka gooday boqolaal magaalo iyo tuulooyin oo ka tirsan dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ninka lagu magacaabo Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay talaamaanta oo talaada ah in 8 maalmood ee la soo dhaafay 300% xarumaha korontada ee Ukraine la burburiyay taas oo sababtay madow badan ama mugdi badan oo dalka ka jira. Ruushka ayaa 7 la soo dhaafay kordhiyay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha korontada ee magaalooyinka ka fog jihada hore ee dagaalku ka socdo. Ruushku waxa la leeyahay waxa uu duqeynayaa magaalooyin ka fog ee goobaha ay ciidamada isku hor fadhiyaan waxa uuna bartilmaameed ka dhigeen. Waxa uuna bartilmaameed ka dhigaynayaa ayaa la yiri waxyaabaha dadka loogu adeego gaar ahaan kuwa bixiya korontada iyo ceelasha. Saraakiisha ayaa sheegay in arintani ay si degdeg ah u hagaajin doonaan waa kuwa Ukraine. Laakiin shaqo joojin ayaa jirta xilliga jiilaalka ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa howlahani in dib loo kiciyo. Markii hore macda ilaa iyo heerka ay gaarsiisnaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn balse talaadadii maanta ayaa la ogaaday saameynta ay leeyihiin diyaaradahani oo lagu eediyey inay leedahay dowladda Raashka. Inkastoo Ukraine ay sheegtay in diyaarad Ruushka ay soo rideen gantaalo lagu magacaabo S-300 oo ah lidka diyaaradaha uu ku dhacay dhisme ku yaalla koonfurta magaalada Mykolaiv yiraahdo habeenkii hore halkaasi waxaa ku dhintay 1 qof waxaana sidoo kale burburay suuqii ubaxa ee magaalada. Weerarada kale ee ka dhacay talaadadan subaxnimadeedii waxa ay sheegayaan
صندوق مجالة سايا شيء إن كورنتو أما بيو أيسن كجرين مجالة إسبتالة دانا أي شقين أيان كورنتو دو دا واسدو هذا الكوريجي وررك كدعي ورشد كورنتو أو كتالة كييف أيا كدقي ديغان كان كويا لا دانك وبيغا دنبرو ميت كورنتو يبيا لانا هبا كورنتو دي يساد كبيها أيا هكاد غلاي برتمها مغالا دا دنبرو هالكا سي أول بربوري حرون وين أو تمرا سراكيشو وحا أي شيغين إلا دمين دونو نالالك ودوين كام دوقين أيا لغوصة ورما يا إن إيكا دعدي مغالا دا ليرادو خارفيك إي وغوي باري كابياشا دغالا إي كونفورت مغالا دا سبارشي يا سيدو كالي لغراعي إنكستو سراكيش محاليق آي شاقين إني سنجرين عيد وحكو نقطي مغالو ينكا قار داد كارير يوكرين أيا إيبسان إيو كورنتو دالي ياشا إيو كوا غاست هالكا قودهان دالكا أيا كجيرتو حالد لحريرتا كورنتو لآن يبيا لآن dadka loogu baaqay in ay yareeyaan isticmaalka tamarta xilliyada ugu sareeya ayaa waxa lagu wargeliyay in ay yareeyaan isticmaalka korontada magaalooyinka qaar ayaa durbadiiba wajahaya madow aad u daran ama mugdi waxaan filaynaa in ruushka uu xoojiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta iyo kaabayaasha rayidka ah oo sidoo kale dagaalka waxyeelo badan ugu geysto ayaa leeyahay danyarta halkan waxa dhab ahaan u joogna dhacdadaasi ayuu yiri Lazia oo ka tirsan baarlamaanka Ukraine qiimeyntii ugu dambeysay sirdoonka difaaca UK ayaa sheegay in ay aad ugu dhowdahay in Ruushka uu noqdo mid sii kordhinaya duqeynta iyo weerarada uu u geysanayo kaabayaasha rayidka marka lagu daro bartilmaameedyada militariga tan iyo markii qarax uu ka dhacay magaalada la yiraahdo buundo isku xirta Crimea iyo Rashka weerarada gantaalada iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa keenay baaqyo cusub oo ka imaanaya dowladda Ukraine oo ku aadan in la keeno gantaalada difaaca cirka markii horeysay Mareykanka waxa uu sheegay in ay ku heshiiyeen xulafadiisa Faransiiska iyo Ingiriiska in sahayda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ay jibisay qaraarkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee la xiriiray heshiiska nuclearka kaas oo ka mamnuucayay wareejinta tiknoolajiyada militariga qaarkood ama ka mamnuucayay in hubka qaarkood ay wareejiyaan Ukraine ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday weeraradii lagu dilay ama waxyeelada loogu gaarsiiyay dadkii ku sugnaa Kiev iyo Zami ay ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shahiid 136 Finland Battle oo ka tirsan waaxda arimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku aanu ka waaban doonin isticmaalka cunaqabateynta Ruushka iyo Iran labaduba waxa ay beeniyeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ay la geeyay halkaasi midowga Yurub ayaa sheegay in ay ururinayaan cadeymaha ayna diyaar u yihiin in ay talaabo qaadaan maxbuusayaashii ugu badnaa ayaa la isweydaarsaday markii uu dagaalka Ruushka bilowday February ilaa hadda 218 maxbuus ayaa la isweydaarsaday ama la kala qaatay oo ay ku jiraan 108 haween Ukrainian ah dhinaca badda marka la eedo Azov ee ka soo gudubtay Ukraine diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku burburtay barxadda dabaqyo ku yaalla halkaasi magaalada lagu magacaabo Yeysk oo koonfurta Ruushka ah ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan 3 caruur ah ayaa la yiri